dawsha qaar qaybtana qaybta labaad wararka waxaan dhinaca dibloomaasiyadda ciidamada dalka Russia iyo wararka ugu dambeeya howlgaladoodii ayaan idin hayaa. Sidoo kale dunidu af labaad yeertan ayaa dawshana qiimaha leh maqli doontaan warar kale iyo wacaalo kale ayaad maqli doontaan oo dunidu dhan waa geen ka gaan waa 2 bishii Maarso 2022. Waa aan ku bilaabay stoolka nagu horeysiiye wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen in magaalada Kherson ee dalkaasi Ukraine ay ciidamada dalka Ruushku ku guuleysteen inay kala jabiyaan difaacyadii ciidamada halkaas istifaacayay ee reer Ukraine ee sidoo kale u dagaalamayay. Wararku waxay sheegeen in inkastoo magaalada dhismayaasheeda maamulka ay qayb ahaan ka dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine, haddana waxaa la sheegay in awood xadhaaf loo isticmaalay isla markaana magaalada Koonfurta ku taala oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka ay ciidamadu gursi horeysay ay dhexda u galeen. Wararka ayaa waxay sheegay in ciidamadaasi ay muujinayaan howlgallo aad u adag oo laga qaatay. Dhanka kalena ICJ ayaa waxay sheegtay in ay dhageysan doonto dacwaddii ugu horeysay ee dhinaca dagaalada ka soconaya, iyadoo sheegtay in 8-da iyo 7-da bisha the International Court of Justice ay dhageysan doonto markaasi arrimaha maxkamadda ee ku aadan ayaa leh dagaalada halkaasi ay ka wadaan Ruushku. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dadka dunidu ay la yaaban yihiin habka cadaaladeed ee adduunka ka jirta, maadaama dadka qaarkood ay ka hadlayaan in tan iyo 1967-dii ku dhawaad muddo markaasi 70 sannadood ilaa haddeerto aan la dhageysan dembiyadii dagaal ee laga galay dalka Falastiin iyo dadka reer Falastiin, laakiinse dagaal 7 maalmood soconaya durbaba la rabo in la dhageyso dacwadiisa. Dad badan ayaa marka ka haatan ku baraarugay indhahana ku kala qaaday adduunka cidda mar hore maamulkiisa samaysatay iyo cidda markaasi ku takrifasha, taasoo dad badan haddeertay ku hambabareen. Halka aynu muddoodii haddeerto 6 sannadood aynu wararka caalamka inu wadnay, aan doonaynay dadkeennu inay aad u fahmaan arrintaasi. Dhanka kalena dowladda dalka Mareykanka madaxweyneheeda Joe Biden ayaa khudbadiisa State of Union-ka wuxuu diirada ku saaray qodobo badan, inkastoo khudbadda qaybteedu horey la diyaariyey muddo bil iyo bar ka hore aysan ku jirin arrinta dagaalka, haddana mar dambe ayaa la update gareeyey. Wuxuuna ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Russia uu moodayey markii hore in reer galbeedku aysan waxtar lahayn. Waxa uu sheegay in hatan uu dhadhamiyey xanuunka dhinaca, wuxuu yidhi wuxuu doonayay inuu na kala qaybiyo annaga. Waa suu hadalka u dhigay asagoo markaasi uu eegay dadka cadaanka kala qaybiyo unba anigu dadka qaarkood u qaateen, laakiinse dadka qaarkoodna waxay kala u qaateen inuu ka wado wadamada reer galbeedka laftooda inay kala qaybsami doonaan ayuu u maleynayay. Si kastaba ha noqoto, waa uun sida sidii ama isku macne. Marka wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kala qaybiyo, Putin wuxuu sameeyey xisaab khaldan ayuu isku dhifsaday, sida daraadeedna waxa uu sameeyey khalad aad u weyn ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inay isku xidhnaan doonaan dalalka reer galbeedka isla markaana ay hubin doonaan inay dhulka dhigaan gebi ahaanba dhaqaalaha dalka Ruushka oo jilbaha dhulka ugu dhuftaan meel cidlaana ay taagan. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski oo isagu daqada ka hor intuusan khudbadda uusan bilaabin madaxweynaha dalka Mareykanku Saaka xilliga Geeska Afrika ama xalay goor dambe xilliga Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ku heshiiyeen in la joojiyo ama u sheegay in la joojiyo gardaraalaha ama soo duulaha waa in la joojiya. Waxaan kaaga mahadcelinaya taageeradaada ayaan u sheegay, ayuu yiri isagoo markaa daqiiqada kadib markii uu aqalka labada aqal ee Congress madaxweynuhu kusii socday uu ka soo jeestay hadalka telefoonkana kasoo dhigay soo hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Matris Marowaki ayaa waxa ugu baaqay dalalka reer Yurub oo dhan inay sida warasaha badan u burburiyaan dhaqaalaha dalka Belarus oo ay ku tilmaameen inay la mid yihiin dalkaasi islamarkaana ay duulaanka gaar ka yihiin. Asagoo khadka telefoonka kula hadlayay haweeneyda madaxweynaha ka midooga Yurub Ursula von der Leyen ayuu wuxuu u sheegay in la dedejiyo tallaabo cad oo laga qaadanayo waxay ugu yeedheen dalkaasi. Dhanka kalena dowladda dalka Russia ayaa la sheegay in ay haatan ay ka filayso dhaqaalaheeda in ay dib u weelayso islamarkaana ay raadiso hab ay u noolaan karaan maadaama adduunkii oo dhan laga xayiray, gaar ahaan dhaqaalaheedii oo dhan u muuqday ciriiri aad u daran la geliyay. Dalka Russia ayaa hadda waxay ka fikirayaan inay istaraatiijiyado keenaan, balse dad badan ayaa ku qanacsan in dhinaca xisaabaadka ee dagaalku uu keeni karo ay u muuqato, ayaa la yidhi, mid markaasi aad u xumaan karta, inay aad u xumaan karto aysan aad ugu fikirin. Dhanka kalena xogayaha guud ee qaramada midoobay ee ku taraysa ayaa cambaareeyay in dowladda dalka Russia ay adeegsatay hub xadhaafa afayeen u hadlay Stephen Dietrich oo ku hadlay afka xogayaha guud ee qaramada midoobay Mr. Guterres ayaa waxa uu sheegay inay ka warheleen ama walaac ay ka qabaan in hub aad u daran la isticmaalay, kaasoo ka dhigan ayuu yiri in burbur aad u xoogan uu keenay. Waxaana sheegay in la hadartay in la diiwaangeliyo hay-adda UN Human Rights Council ay diiwaangeliyeen ilaa 136 dad ah, laakiin dad badan oo aan ahayn marka laga soo tago warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta carabta ee iyagu garhan qatar ee iyagu la saftay reer galbeedka marka labada laga soo tago warbaahin badan oo dunida iyo dad badan oo dhexdhexaada waxay sheegayeen in dowladda
dalka Raashiya marka loo eego qaabka dagaalka ay u gashay uu yahay mid ila xad ay ku dhintay khasaaraha shacabka uuna aad iyo aad u yar yahay marka loo eego dagaal muddo toddobaad ku dhawaada soconaya in uusan khasaara ahaasi uusan aad u ballaarnayn inkastoo mar walba haddii dhintaan khasaara tahay haddana waxaa la sheegay dagaal toddoba cash soconaya ku dhawaad maalinta toddobaad haddii aad galay in marka loo fiiriyo la yiri in aysan geysan dagaalo ama meel ka dhici ka waaweyn kuwii ay geysan jireen xataa ku dhow ayaa ku Afghanistan iyo Iraq iyo Suuriya laga geystay waxaa la sheegay in dambiyadii dagaal ee dunidan ka dhacay gar ahaan dadka Islaamka loo geystay aan laba cali isweydiinin iyadoo markaas dadka muslimiinta qiimaha ay adduunka ka joogaan uu dagaalkan cadeeyay isla markaana malaayiinta Iraq iyo Afghanistan iyo Suuriya xitaa Ruushkan uu ku leeyahay Suuriya kumanaan iyo kumanaan qof oo Ruush ku leeyahay cid isweydii jirtay aysan jirin laakiin 136 qof ee hadda dhintay adduunka aflabadii ka yareeyay durbaan maxkamad loo furay dhanka kale amirka dalkaasi isku taga imaaraadka carabta amir sheekh maxamed bin saayid aan dhaho amirka dalkaasi isku taga imaaraadka carabta ninka maamulana weeye talada dalkaasi haya ama kusimaha waxa loogu yeero ayaa waxa uu sheegay in ay suuqa xasili doonaan isla markaana ay shidaal fara badan ku sii day doonaan wakaaladda wararka ayuu u sheegay ewam ee dalkiisa afkiisa ku hadlasha in ay kor u qaadi doonaan dhaqaalaha dhinaca wax soo saarista iyo sidoo kale meel marinta ayuu yiri in la taabacsiiyo dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa goorweyta waxa uu la hadlay ugu horreysay uu toos fariin ugu daray madaxweynaha dalka Russia Mr. Putin wuxuu yiri waxaan codsanayaa in aad joojisaan xabad marka joojisaan bomb garaynta iyo burburinta magaalooyinka aynu wada hadalno isla markaana wada hadallo wax ku oola ayaynu isla markiiba bilaabi karnaa oo kuwaasoo markiiba aynu ku joojinno ayuu dhiigan daadanaya laakiin marka horese xabadda joojiya kadibna aynu isku wada nimaanno ayuu u sheegay isagoo markaasi la hadlayay wakaaladaha wararka reer galbeedka ee sida weyn ugu hiliyay dalkaasi oo ay ka mid tahay wakaaladda wararka Reuters CNN iyo kuwa kale oo Trapela oo markaasi safaf dheer ugu jira in ay markaasi tabiyaan wararka dhanka kale xaruntii loo yaqaanay xasuusta ama xaruntii taariikhiga ahayd ee Pepinyar ee Holocaustkii loo geystay dadka reer Israa'il ayaa waxaa la sheegay xarun weyn halkaas ku lahaa in la burburiyay oo ay gantaalo aad u culus oo Ruush ku soo riday ku burburiyeen waxaan lagu tilmaamay xaruntaas ay ka mid tahay xarumaha waaweyn dhinaca asaarta iyo taariikhdu ay taalay balse ay burbur aad u xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dalka Russia waxaana goor si horeysay xaruntan loo aqoonsaday inay ka mid tahay xarumaha muhiimka ah ee lagu ururiyay xasuuq iyo magacyadii dadkii ku geeriyooday dagaalkii unaasiinta ay ku kiciyeen dadkii reer Israa'il ay ku xasuuqeen dhinaca dalka Jarmalka Trapelka wararka waxaa la dhigay aan dhinacyada weyn ee qiimaha leh fariin kama qodna warar xaalad leh iyo Trapelka la socday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden aan dib ugu noqono qodobadiisa marba qayb ay soo dhacs madama aad u dheereed qodobadu way iska socodonta laba maalmood ee soo socon marba wararka inta muhiimka ah kala soo bixi doona ayaa horta qodobadu taariikh gaar ah ayay maanta u yeelatay xalay u lahayd ama ay maanta u lahay dalka Mareykanka ayadoo oo markii ugu horeysay laba dumar ay gadaal ka fadhiyeen madaxweynaha dalka Mareykanka isla markaana oo madaxweynaha markii ugu horeysay laba dumar ay ka dameeyeen taasoo ka dhigan taariikhda markii ugu horeysay horta madaxweynaha Mareykanka ay haweenay xagga dambe ka fadhido loo jeedo dadka markaasi fadhiya panelka fadhiya ama stage-ka ay hayd 2007 markii George Bush ay haweenada Nancy Pelosi markaa fiyanka aqalka cadmar loo doo aqalka Congresska mar loo doortay halkaas fariistay laakiin maanta madaxweynaha ku xigeenka iyo gudoomiyaha Congresska meesha loogu talagalay labada haween ayaa fadhiya waliba midow ay madow tahay waxyaalaha uu meesha ka soo qaatay madaxweynaha Joe Biden waxa kamid ah inuu haweenay madow ah markii ugu horeysay uu ku dari doono ama u balanqaadkiisi ahaa asaga dhinaciisa uu ku dari doono hoggaanka maxkamadda sare ee Supreme Court-ka ee dalka Mareykanka taasoo uu magacaabi doono ayaa la yiri bishan gudihid dabashan qiimaha leh qaybta saddexaad wararka waxaa la dhigay aan dhamaasiyad.